xogoho si ayaa ka soo baxaya kulanaan la shaacin oo magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ku dhex maray Cabdirisaaq Khaliif Axmed madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo Boqorbuur Madow is aragga kan mas'uulka dhaqan iyo labada siyaasi ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay kacsan tahay xiisadda magaalada Laascaan oo dhex xarunta gobolka Sool kulankan oo aad loo dhowray ogaanshihiisa iyo xogtiisu inay dibadda u baxdo ayaa warbaahinta xuquuqal oo Paris ku sameysay iyo sida oo kale goob joogayaal la soo xiriiray ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inuu daaranaa arrimo dhowr ah oo aynu warbixinteena ku soo koobi doono madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ujeedka Saciid Cabdullaahi Dani ee safarkan ayaa ila wareediyadu waxa ay noo xaqiijiyeen inuu gaar u ahaa danaha siyaasadeed ee uu ka leeyahay Soomaaliya iyo sida oo kale maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Hase yeeshee waxa ay halkaasi isku arkeen kulan wadajirana ku qaateen Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ahaa gudoomiyihii golaha wakiilada ee Soomaaliland. Hase yeeshee dhowaan deegaankiisa bariga Sool ku raacay aragtida ay qalalaasaha kaga wadaan magaalada Laascaan. iyo sida oo kale Boqorbuur Madow oo isaguna muddooyinkii ugu dambeeyay saluugsanaa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaga oo dabadmeer ka ahaa waddanka. Boqor Cismaan ayaa waxaa si weyn loogu eedeynayaa inuu gacansaar la leeyahay garaadada gobolka Sool kaasi oo uu doonayo inay maamulka madax bannaan Soomaaliland wada dhistaan. maadaama ay gobolka Sool iyo sida oo kale degmada Buuhood la degsiimada wadaagaan oo aanay ahayn dad kala tegi kara. Cabdirisaaq Khaliif oo weli raafka kula jira Soomaaliland kuna magacaaban gudoomiyaha golaha wakiilada inkastoo aanu awoodiina lahayn waqtigan xaadirka aana dabadmeer ka yahay Soomaaliland. ayaa waxa ay mas'uulka dhaqan iyo siyaasigu u soo jeediyeen inuu xilkaasi iscasilaadiisa ku dhawaaqo maadaama oo aanu waqtiga kan ku lahayn wax go'aan ah. sida oo kale deegaamada tan Sool iyo Buuhood leh oo Puntland ay isirahaan ugu muransanayd markii hore ayaa waqtigan xaadirka ah ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay. waxa uu salka ku hayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland halkaasi laga saaro oo ay saddexdan mas'uulba ka midaysnaayeen. sidii xaaladda loo sii adkayn lahaa dadaalkana loo sii laban laabi lahaa iyada oo la garab taagan yahay deegaanka bariga Sool sida oo kalena. maamulka Puntland oo si weyn gacan uga geysanaya qalalaasaha halkani ka taagan uu tallaabooyin dheeriya u sii qaadi lahaa ayaana kulankani foolka ku hayay. waxaana si weyn loogu lafaguray sidii Soomaaliland caalamku uu cadaadis u saari lahaa taasi oo loo tusaayo inay halkani ka geysatay tacadiyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka. Cabdirisaaq Khaliif ayaana intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxa uu waraaqo la wadaagay midowga Afrika iyo sida oo kale beesha caalamka kuwaasi uu ka turjumaya. aragtidiisa ku dhisan deegaan ahaan bariga Sool iyo sida oo kale gaboodfallo uu sheegay in ciidanka Soomaaliland ay ka geysteen magaalada Laascaan. kuwaasi oo qayb ka ahaa wararkii aan rasmiga ahayn ee muddooyinkii ugu dambeeyay gobolkani laga faafinayay si indhaha caalamka loogu soo jeediyo. waxaana uu waqtigan xaadirka ah xarunta Afrika u joogaa oo xusulduub ugu jira sidii indhaha caalamka loogu soo jeedin lahaa Soomaaliland looguna khasbi lahaa inay ka baxdo gobolka Sool. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.